raaciso kullama aad ka fogeyso dunuubta iyo waxyaabaha kalena iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah bay culamadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan iyana way tiro bataan maxaa ka mid ah haddaad waa barisato adoo sooman maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaaso aad raacdo haddaad kulmisato soon iyo janaaso aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay afartaa camal haddaad maalin kulmiso nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal maantaad soomanayd adigoo sooman baad janaaso raacday xabaalahaad geyso waad soo aastay waad soo noqoto dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay miskiinna waxbaad siisay afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan aad kulansiisato nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi man asbaxa minkum alyawma saa'ima waar maanta yaa sooman abibakar baa yidhi aniga markaasuu nebigu yidhi maanta yaa raacay man tabica minkum alyawma janaasa yaa janaaso raacay abibakar baa yidhi aniga maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi abibakar baa yidhi aniga maanta yaa soo booqday buu yidhi qof buka abubakar baa yidhi aniga markaasuu nebigu yidhi ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna marka laydin leeyahay abubakar dad buu u fadli badnaa cidna maaha de bilaashi ma aha wax lagu fadli bataye waa iimaan iyo acmaal waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen weliba culamada badh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su-aalaha la isweydiinayay salaad subax intuu ku soo socdo intanba soo sameeyey idan ayuha alxiba waxaynu u baahannahay inaynu acmaasheenna tiro badino kow siday u kala fadli badantay inuu ugu dadaallo waxyaabaha ugu fadli badan le baryada ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah salaadaha iyo wakhtiyada la tilmaamay baa ka mid ah waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo siday u kala fadli badantayna inuu ina waafajiyo bishaasi intuu dembigooda dhaafay inuu inagu daro intii naarta laga xoreeyay inuu inagu daro intii camalkooda la aqbalay in alla subxaana wa tacaala inaga yeelo inaga iyo inta muslimiinta ee kaleba inteennii dhimatayna in ilaahay u naxariisto inta noolla alla uga daba naxariisto wixii xaq iyo sawaab ku jirana in ilaahayna wada waafajiyo وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم